wacan kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysay kusoo dhawaada televishinka oo galab walba waqtigan oo kale sabti ah markay saacaddu tahay 3 galabnimo iyo barnaamijkan oo kusoo noqda markay saacaddu tahay 12 habeennimo isla caawa waxaanu idin leenahay mudane iyo marwooyin caruur iyo ciroole intiina televishinka nasiibka u heshay ee galab walba waqtigooda qaaliga u horta saaxiibayaal waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. barnaamijkeenan oo inoo taxnaan doona muddo saacadaha ayaa waxaan rajeynaynaa barnaamijkeenan inuu warbixin sidoo kale fankiya suugaanta iyo dhinaca wareysiyada saacadda aanu maanta aanu runtii aad ka heshaan wax badan. sidaad ka warqabtaan barnaamijkeenan oo dhinacyo fara badan ka kooban ayaa waxaan ku bilaabaynaa warbixintii oo aanu u bixinay warbixinta toddobaadka, iyadoo halka barnaamijka jaraa'idku awal isku wada jiri jiray ayaa laba qaybood loo kala qaaday, halkaasoo barnaamijka warbixinta toddobaadku noqon doono mid dadka iswadan degan iyo waxyaabaha markaa ka socda in ay ogaadaan halkan loogu soo bandhigi doono. sidoo kale waxaa barnaamijkeena jaraa'idka ayaa waxyaabaha dhacdooyinka caalamka ka dhaca aanu kusoo qaadna barnaamijkeena warbixintan ku horeysiineyna. waxaa kaloo iyadana mataqaanaa dhinaca fankiya suugaanta ayaan ka maqnayn, iyadoo maanta hees aada iyo aada u qurux badan oo uu inoogu luuqeynayo the great artist Fuad Carraale oo uu runtii magaalada dhowaan magaaladan Stockholm hees lagu sameeyey oo aan weli qol amaba ka bixin aala televishan ayaa maanta halkan aad ku daawan doontaan. heestaasoo loo bixiyey madiix oo ku jirta alban imika dhowaan soo bixi doona oo loo magac loogu bixiyey waayaha jacayl. si kastaba haatee barnaamijkeena ayaa inoo bilaabmaya iyadoo uu qeybta labaad studiyaha uu wariye muuse uu wareysan doono cumar bile oo dhowaan kasoo noqday Somaliland. cumar bile ayaa waxa uu barnaamijkeena maanta lafdhabar u ah qolka studiyahana marti inoogu ah. halkan waxaa ila taagan wariye muuse oo aan leeyahay muuse, bal barnaamijkeena qeybihiisa kale ka waran. in mahadsanid cabdikariim, sidaad baad sheegtay maanta barnaamijkeena waxaan ku haynaa laba qeybood ka koobnaan doonaa. qeybta koowaad waxay noqon doontaa warbixinta toddobaadka iyo qeybta labaad oo maanta marti inoogu yahay sheekh cumar bile oo dhowaan socdaal ku tegey wadanka Somaliland, dhowaana kasoo laabtay wareysigaasoo dhinacyo badan taaban doona qeybta labaad baynu kusoo qaadan doonaa. laakiin si aynu ka horeyno warbixintii toddobaadka ayaa qodobada maanta aynu ku hayno waxaa ka mid ah qoyskii soomaalida caruurta laga qaaday iyo waxyaabihii kasoo kordhay xaaladooda. qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa laanta socdaalka ee Sweden iyo waxyaabihii kasoo kordhay dhinacyo qoysaska la isku keenayay oo beryahaba dadku ay aada u xiisanayaanba ay aada u sugayeen in warbixin aynu uga soo jeedino halkan. qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa qoxoonti aada u tiro badan oo beryahanba soo gelayaanba kusoo qulqulayay wadanka Talyaaniga iyagoo kasoo gudbaya iyagoo ka imanaya wadamada qoyiga Africa. qodobadaasoo dhan baynu ku haynaa aad u xiiso badan. haddii aynu ka horeyno qodobka koowaad, cabdikariim, maxaad warbixin nooga haysaa qoyskii soomaaliyeed caruurta laga qaaday? waa su-aal aad iyo aada u fiican. runtii warbixintaasi imika muddo laga joogo ilaa bil iyo badh aanay ka yareyn ilaa laba bilood kahor barnaamij aynu halkan kusoo bandhignay, barnaamijkaasoo ku saabsanaa hooyo aabo waa aabo Ibraahim iyo hooyo Aamina oo afar caruur haystay oo degana waqooyiga magaaladan Stockholm sida degmada Maashta. haddaba waalidka caruurtii laga qaaday runtii dadku aad bay su-aalo noo soo weydiiyaan, waxaanay noqotay mid aad iyo aad loo xiiseynayo arintaasi. haddaba wararkii ugu dambeeyan idinka hayno inagoo imika ku jirna horaantii bisha May aba aan oran karno inagoo imika cagcagaynayna sanadkan 2011ka waalidkii Soomaalida ahaa ee caruurta laga qaaday arintoodii sidii bay tahay caruurtoodiina way ka maqan tahay weli. waqtigii imika muddo ilaa laba wiig laga joogo ayay maxkamad magaalada Upsala degmada Upsala ay mareen iyadoo muranku uu ku saabsanaa caruurtan in waalidka sidaa looga qaado oo meelihii lageeyay lagu hayo iyo in caruurtoodii loo soo celiyo. marka maxkamaddu bil bay siisay waxaana ka dhiman baan imika umaleyna ilaa 10 cisho kabacdi go-aan baa la soo gaari doonaa in caruurtoodii reerka loo soo celiyay in kale waxyaabaha. laakiin dacwadan ay mucjisada ku leedahay waxaa ka mid a ilaa iyo hadda muusow lama hayo wax caddayn ah ama dembi ay reerkani galeen, taasoo ay ku adkaatay xeer ilaaliyo inuu soo bandhigo wax dhaafsiisan. wiil yar baa yidhi waa la idilay. runtiina imika xaalada reerku dee hooyadii aabihii iyaga marbaa la xidhay waa lasoo daayey, caruurtoodiina way ka maqan tahay. maraan la xidhiidhayna runtii niyadooda way iska fiican tahay, dadkana aada bay ugu soo hambalyeynayeen. runtiina arrintani waxay noqotay mid Yurub iyo Maraykan iyo meel kasta laga hadalhayo hooyo Soomaaliyeed oo caruurteedii laga qaaday. arrintana bal waxay ku dhammaatay inuu eegeyna kolleyba maxkamadda imika hawsha maraysa. waa hagaag, waxaad sheegtay in maxkamaddii ay u harsantay ilaa 10 cisho imika.
hadiiba ay maxkamadaasi go'aankeedu uu noqdo mid soo afjari waayeen amaba carruurtu soo celin waayay waalidka laga qaaday, maxaa xigada malaynaysaa? Horta kulliiba dee inaga warbixinta markaa taagan uun baynu gudbin doonaa, laakiin waxaan haddii reer ahaan la eego maxay xaq u leeyihiin? Horta waxa weyaan, haddii maxkamad iminka sosiaalku waa iska maxkamad yar, hadduu isagu marka hore uu go-aan gaaro kugu lidi ah, maxkamadda labaad baad u dacwoonaysaa, maxkamaddaad u dacwoonaysaa. Haddee markaa maxkamaddii ay haddana kusoo diido, waxaa jira maxkamad iyaduna labaad, saddexaad, ta saddexaad haddana ta afraad, proceesku uu socon karaa ilaa iyo wuxuu socon karaa maxkamadda ugu sareysa Yurub. Wuxuun bay ku xidhan tahun arintan inta qof ee reerka caawisa, yacni cadaaladdu ma leh xuduud. Marka maxkamaddani haddii ay sida qoysku rabaan yeeli waayaan, iyo dee dhammaanteen ba aynu wada rabno in caruurtooda loo soceliyo reerka, waxaa dhici doonta inay marka haddana ay dacwadoodii u gudbiyaan maxkamadda kamareedka. Marka way sii soconaysaa hawshu. Aabuhuna wuxuu ballan qaaday inaanu ka hadhin caruurtiisa ilaa maxkamadda ugu sareysa Yurub. Ilaahay u fududeeyo, ubadkoogana hawsoo celiyo. Laakiinse rajayn teleg baa laga qabaa in maxkamaddan maanta toban cisho kadib la sugaya ay noqoto tii go-aan ka gaadhsan caruurta waalidka loo soo celiyo. Horta kulliba waxay ku xidhan tahay dacwadda waxa ay soo bandhiga xeer ilaaliyuhu. Xeer ilaaliyuhu waa ninka mudiciga ku ah ee dacwaddan kusoo ogay faamiliga ee leh, yacni waa in caruurta laga qaada ee socialka la jira. Lawyerka u doodaya faamiliguna waa dee qofka difaacaya ee leh reerkani dembi may samayn. Labada dhinac warbixinta ay soo bandhigaan iyo cadeymaha ay soo bandhigaan ay ku xidhantay rajadu. Laakiin ilaa iyo hadda wax cad oo la leeyahay reerku way sameeyeen ama dembi cad oo lagu hayo haba yaraatee ma jirto. Waa un caruurtii oo leh ama aabahay baa wax igu sameeyey ama aabahay baa idilay oo yacni sameyntu waxa weyaan aabahay baa idhirbaaxay. Intaasunba ilaa iyo hadda wax cadayn a la leeyahay way jirta, caruurtu waxay sheegtay uun. Marka arintani waa arin runtii aad iyo aad yacni dad aad u badan oo Yurub oo dhan jooga ay ka gilgisheen. Dad badan waxay isweydiinayaan, waalidiin fara badan bay ku abuurtay yacni walwal iyo walbahaar badan. Runtiina waa la soconaynaa TV ahaan bal meesha ay ku dhammaatay dacwadaasi. Waa si fiican. Haddii aynu qodobka soo gebagabayno, waxaan jeclaan lahaa Cabdikariin, inta badan amba shaqadaadaba noqoto amaba sida saxaafadaba noqotay, waxaan u filayaa inaad u dhundalooshid dhinaca shuruucda waddankan. Qoysas badan amba waalidiin badan baa ina daawanaya oo aada u danaynaya inay wax badan ka ogaadaan hawshan qoyska haysata amba soo koranay. Wax tal ah amba fikir amba talaad usoo jeedinayso waalidiintiina daawanaya ood leedahay wax qurux badan inay saa yeelaan ma jirtaa? Horta niyo waxa weeyaan, horta waalidka ina daawanaya dee shuruucda mooyaane kulliba waalid waliba uu ogyahay shuruucda waddankan dad badan baa garanaya. Qof walibana wuxuu jecelyahay caruurtiisa in uu yacni uu nolol wanaagsan ay ku noolaadaan. Runtii wax kale dee waana kale ma jirta, laakiin inaga ahaan saxaafad ahaan waxaanu isku taxallujinaynaa bal inaynu meeshan keenno dad ku takhasusay socialismka ama socialka caruuraha sida loo qaado. Waay caruurta loo qaadaa? Yaa qaada caruurta? Goormaa caruurta la qaadaa? Xaggee la geeyaa caruurta? Waalidku fursad noocee bay leeyihiin? Marka wiiga bisha 14-keeda May, bishan hadda May 14-keeda waxaa halkan marti inoogu ah socialka hanlegarayaal ka socda oo Soomaali ah. Marka waxaanay runtii naga ogolaadeen inay studiaha yimaadaan oo bal meeshan lagu falanqeeyo 14-ka bisha. Maxaa waalidiinta u dan ah? Maxaa caruurta yacni iyo waalidiintu sideebay yacni arintani sideebay ku dhacday? Arintan sideebaa looga hortegi karaa? Marka dad khubara ah oo u dhandola shuruucda waddanka, waxaa laga yaabaa sharcigu marbaa jirta sharci aanad filayn uu kugu soo baxo. Marbaa waxaan dadka aan yar xasuusiyay yacni go-aamada ay suudhisku gaaraan yacni sida ay u adag yihiin, jariirada weyn ee Dagsnheedkan maalinka akhriyay waxa ay ku qornaa nin loo yara iyo gabadh iyaduna meel sare haysata oo ayaa waxay doonayaan in ilmo yar ay adabt gareeyaan, yacni ay ilmo yar ay korsadaan. Marka markii ay dalbadeen korsashadii ee ay socialka markaa laga dalbadaa waa lagu baadhayaa maxaad musa qofkan muxuu qabtaa, maxaad yacni ilmo hore ma lahayd, yacni go-aankii markaa dalbashadoodii ay dalbadeen kabacdi ayaan interview laga qaaday. Interviewgoodii baa waxaa ka mid ahaa bal idinka labadiinan qoys nooceeya baa tihiin,
marka waxa ku jawaabeen aniguna de nin lawyer baan ahay gabadhana meel sare ka shaqeysa waan is jecelahay weligeena wax dhibaato ah buus iyo to mid toonis maan oran xataa xagti yarna namay dhexmarin okay iska taga baa la yiri warqad duuleysa usoo dhacday waxa la yiri waa laydiin diiday inaad ilmihii korsataan adapt samaysaan adaptive foreel darma noqon kartaan waalid ilma korsan kara sababtoo weligiin labadiinu ismaydun qabsan marka ilmahani markii uu miyimaado meesha waad isqabsanaysaan oo mana garanaysaan si loo xaliyo ilmaha aada kursanaysaan marka qof caadiyihii wuxuu soranaya ninkan lawyerkii iyo dadkani waxay ka soo saartay meeshaas in faamiligu isqabsashadu inay ka mid tahay nolosha sida ma xalin kar ma taqaanaa si loo xaliyo bay marka go-aanka ku qornaa ma garanaysaan si loo xaliyo marka waxa weeyaan marmar go-aamada ay dowladdu gaadhaa iyo socialism hay-adaha socialku yacni marmar waxaad soconaysaa meel aanad filayn ay go-aanka gaarayaan marka waa dowlad hore loo yeeray indho quraanjo iyo caqli dowladeed midna hore labadaba lama arko sax mewa si fiican waxaana rajaynayaa 14 bisha saad ka dhawaajisay in ay meeshan amba studio inoogu iman doonaan khubro waliba afka soomaaliya ku hadlay soomaaliya oo aada ugu iftiiman doona qoysaska soomaaliyeed ee magaalada degan ama waddanka sweden shuruucda iyo wixii waajiba ku waajibay inuu waalidka ku waajibay inuu magaranaysa sameeyo haddii nuu gudubno qodobka labaad ee aynu barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doono dhinacii laanta socdaalka ee sweden iyo arrimaha qaxoontiga baryaaba waxaa jiray in dadku aada ay u dhowreeyeen in la furayo ambaba ooda laga qaadayo in qoysaskii laysku keeno tayada maxaad wax nooga soo diyaarisay muuse warbixintaasi iyaduna su-aalo badan baa dadka nagaga yimaado oo ah runtii hadda ka hor waxaan hadan ka sheegnay in maxkamadda waddanka ugu sarreysa ay tiri maca qofka bini aadamka looguma soo diidi karo dhalashadaada cadee oo keliya in ehelkiisii aan loo keenin marka waxay soo saareen inay yidhaahdaan dhiiga ha laga qaado haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay migrationka waddanka sweden ma wuxuu ku dhaqmayaa iminka inuu dhiiga dadka ka qaado jawaabtu waa haa oo runtii waa mid lasoo go-aamiyey laakiin dacwadihiiba ciiddaa ka batay ilaa 3,000 oo qof ilaa inagoo keliya maaha soomaalidoo keliya maahe xataa dad badan oo eritreya dad badan oo waddamo kale u dhashay dacwadii baa iswada gaargaaray marka way socotaa oo dadkii adigu way u bilaabeen inay qaar dhiiga ka qaadaan laakiin dacwadii waxay u socotaa si aada iyo aada iyo aada u gaabisa taasaa marka dad badan warwar ku abuurtay dad badan baa caruurtooda hadhow 18 ay gelaysaa sida dacwadda u jiitamayso qaar baa la odhanaya 18 ilmo mar hadduu gaaro wuu ka baxay mataqaanaa waqtigii aad u dacwoonaysay marka waa arrin complicated ah laakiin waxaa wanaagsan baan anigu u malaynayaa in arrintaasoo kale ay ururada soomaalidu mudaharaad ka qabanqaabiyaan oo layska kaashado waa si fiican haddaynu gudubno qodobka saddexaad ee barnaamijkeena warbixinta maanta ama warbixinta toddobaadka waxaa jiray qaxoonti aad u tiro badan oo kasoo tahriibayay waqooyiga afrika una soo tahriibaya amba usoo gudbayay waddanka talyaaniga iyagoo dooya kusoo gelaya oo ay saxaafadda adduunku baryahan ay aada uga sheekeynaysa taa iyada maxaad warbixinolaysaa waxaa horta arrintan warbixintan ku saabsan dadka qaxoontiga ee kasoo qulqulaya xeebaha liibiya iyo tuniisiya waxaa lagu qiyaasay imika inay 250,000 ay kor u dhaafeen maalin walbana doomo hor lihi ay yimaadaan nasiib wanaagna shilal aada u xun baa ka dhacay oo runtii dad soomaaliya ay ku dhinteen arrintani haddaba waxa ay saameyn weyn ku yeelatay degaanada lamadusa la yidhaahda ee ku taala xeebaha talyaaniga mar waxaa jooga ilaa 35,000 oo adigu tuniisiyiin liibiyiin dad badanoo afrikaana sida soomaalida oo kale haddaba arrintani waxay ka abuurtay in ay wadamadan yurub waxay leeyihin waxa la yidhahda shangen system oo wadamadu waxay ku bahoobeen in ay waddanka qofkani kusoo horeeyo uu hadduu fara ka qaado waddanka u joogo talyaaniguna wuxuu sameeyey markaa taktiig kale wuxuu u qeybiyey waxa la yidhahdo ciqaamada 6 bilooda si uu ogyahay dadkan faransiiska ku hadlaya inay markaa u gudbayaan faransiiska faransiiskii iyo markaa talyaaniga waxaa ka dhex qarxay diblomaasiyad xagga qaxootiga ah waxaanay mar keliya ka baxeen heshiiskii shangen oo ay yidhaahdeen waanu ka baxnay heshiiska mana shaqeynayo faransiiska odhanaya maadaama aad talyaani haddaad tihiin dadkan qaxoontiga sharci baad siiseen waanaad og tihiin inay faransiiska usoo gudbayaan maadaama tuniisiyaanku ay faransiis ku hadlaan xuduuddii bay markaa xidheen faransiisku waxaa ku dayday jarmalka iyo austaria waxaa iyaguna ku dayday laba wadan oo kale iyaguna yuruba si kastaba haatee arrintaasi saameyn weyn bay waxay ku yeelanaysaa qaxoontiga soomaalida ee ku sugan talyaaniga sababtoo sharcigii la siiyey kuma tegi karaan talyaaniga iyo jarmalka midnaba faransiiska iyo jarmalka
marka arintaasi saameyn bay yeelanaysaa dadkii kasoo qulqulayay talyaanigu, wax laga yaabaa inay yaraadaan. Ta kale dowladda Suudaan waxay tiri waxaan soo qaadanaynaa dad Soomaaliyeed oo Liibiya jooga, arintaasna ilaa iyo hadda maalintii ay ku dhawaaqeen ilaa hadda wax tallaabo amay qaadin. Wahagaag, waxaan filayaa intaa waxay noogu soo gabagaboobay barnaamijkii warbixinta toddobaadka. intaynaan ka bixin barnaamijka warbixinta toddobaadka, balcaana Cabdikariin weydiiyo, goorahanba waxaad ku jirtay studiya, waad cajalada aad u baadhaysay, maxaad noo haysaa? Waa sax weeyaan, Muuse, waxaan inoo hayaa maanta dadweynahan ugu bashaaraynaynaa hees aada iyo aada u macaan oo uu noogu luqeynayo Fuad, Fuad Caraale. Heestan ayaa waxaa lagu sameeyey magaalada Stockholm, waana video clip ugu horreeya, yacni aada u qurux badan oo fanaanku halkan ku qabtay. Heestan ayaa waxa ay ku jirtaa alban cusub oo la yidhaahdo Waayaha Jacayl. Heestan oo loogu magacdaray Madiix waayaha jacayl. Heestan oo loogu magac daray Madiix oo aynu imika daawan doono ayaa waxa ay ku jirtaa albanka Waayaha Jacayl oo soo bixi doona sanadkan 2011 bishan May. Waana albankii samarka uu fanaanku ugu talagalay. Runtii duubista ayaa waxaa ka qayb qaatay studio Aboke oo number one la yidhaahdo, waa midhihii abwaan Professor Caraale oo aan hadda ka hor halkan ku wareysanay. Laxankana waxa u saaray Heestan Maxamed Kamaan, waana tumistii fanaanka weyne caanka Maxamed Karaama. Waxaana inoogu luuqeynaya The Great Artist Fuad Caraale, waana duubistii waddankan magaalada Stockholm baana lagu duubay heestan, waana markii ugu horreysay television ay ka baxdo. Runtiina dadka maanta nasiibka u hela waxaa kamid a dadka maanta sida maanta galabtan sabtidan daawanaya. waxaanu idin leenahay ha moogaaninahana ka maqnaanina albankuna markuu inoo soo baxo. Fanaankana waan wareysan doonaa, waa Fuad Caraale oo heestan ku luuqeynaya, heestaas aynu maanta ku nasanayno, ku raaxaysanaynaa. Wahagaag, iyadana kuwada nasan doonaa, waan filayaa waxaynu geli doonaa hadhow toole heesta kadib barnaamijkii qaybtiisa labaad oo martin ugu yahay Cumar Xaaji Cumar Bile. iminkana waxaan u gudagelaynaa qolka studiyaha iyo heestii Madiix Great Artist oo inagu luqeynaya Fuad Caraale. waana runtii hees aad iyo aad u qurux badan, sida ay daawasho wacan.
hagaag daawadayaalinta waxay noogu dhammaaday heestii aadka u macaaneed oo inoogu luuqaynayay fuaad caraale. iminkana waxaynu gudageli doonaa qaybtii labaad ee barnaamijkeenna uu maanta marti inoogu yahay aqoonyahan ama qoraa sare cumar xaaji bile aadan oo dhowaan waddankii soomaaliland ku tegay socdaal, oo aynu ka waraysan doono safarkii uu ku tegay soomaaliland iyo waxyaabihii uu kala kulmay iyo weliba xirfadiisa amaba aqoontiisa qoraanimo inagoo dhinacyo badan ku wareysan doono ayaan markale kusoo dhaweynayaa cumar xaaji bile aadan studiyaha. Soo dhawow cumar. Waad mahadsantahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halka idinku imaado oo aan bal idinka warramo wixii aan soo arkay markii aan dhulkii tegay iyo sida uu ahaayey maaragtay
dhulka ba guud ahaan marka run ahaantii halka kan waxaan ka dhoofay bishii March 20-keedii baan halka ka dhoofay anigu oo markaa socdaalkaygu ahaa socdaal saddex goysooda ta ugu horeysa waxaanu halka iska raacnay Cabdirus Sheikh Aadan oo ahay wakiilka Somaliland ee halka kan oo markaa isaguna shaqo ahaan dalka u tagayay marka waxa jirtay arrin anaga naga dhaxaysay labadayada iyo mid anigu aan gaar ahaan aan watay oo aan markaa maadaama aan horana jaamacadda iyo aan xiriir ula lahaa iyo maaragtay naadiyada akhriska aan doonayay bal inaan halka aan qodbada ka jeediyo oo waxa afku yahay aan uga waramo markaa isaga TC ayaa noo soo hormartay oo markaa isagu shaqo ahaantii u tagay dabadna taas aanan u raacay intii badneyd oo aan la socday taasoo si weyn maaragtay runtii wax weyn ii faa'iideysay oo markaa taasoo ii suurtagelisay inaan madaxweynaha la kulmo wasiirada intooda badan oo dhan aan iswada aragno dabad markii dambe ee waraysiyadaydii iyo maaragtay aan daquudheydu aan xagga warbaahinta aan soo galay waxa weeyaan qudhoodu da waxa noqdo qof qudhiisu kamida meeshii oo maxaan ku jiraa waxaana dalka jirtay sidii Muuso waxa jira siyaasado hoose oo runtii ay loo baahan yahay qofku inuu dirso horta Soomaaliland waa dal sidiisaba dadku is wada yaqaan marka halkii hore ee loo oran jiray aji haygu haybsan maahaba jirtay dadka kan aynu inaguna nasab dhimo ay bixiyeen oo la yiraahdo aji haygu haybsan waayo hadii aad haybsato wuxuu dhaba way iswada luqolaya way iswada dhaleen waa dad iswada leh Soomaalida waxa weeyaan arrinkeedu weligaa layskama dhigo inaad tahay qof dibadda ah wax walba inaad ka mid tahay yaa marka eriga socdaa waxa weeyaalay stakeholder ayaana marka stakeholderku waxa weeyaan qof qof qayb ku leh waxa kan marka inaad qaloota maaha inaad qaloota maaha waa inaad meel walba sida wax u socdaana way la dula socota waa siyaasad safarkaagaas oo runtii ahaa safar saad sheegtay wajiyo badan lahaa ayaa dad badan waxay warbaahinta kala socdeen in hay'adaha amba urur badan oo waddanka dhisan ay si fiican ku soo dhaweeyeen sida naadiga akhriskayaasha gabiray timacadde iyo burco labadaba iyo burco oo Hargeysa ku qabteen xaflad weyn munaasabad iyo jaamacadda in hatta tifiga qaranka waata bal kuwa si guud aad uga waramaya maxaa kala kulantay waxa weeyaan horta dhalinyaradaas waxa weeyaan waa dhalinyaro xagga kan warsigaarsiinta horta yacni runtii iyaga baa qayb ka ah inta badan marka maaha uu naadi akhrisay waxa weeyaan dadkii dhinacan warbaama maarta websaydiyada iyo waxyaabaha soo dadka gacanta ku haya weeyaan ta kale magaalada tan Hargeysa waxay imka noqotay magaalo dhaqan waxa weeyaan cid waliba waxay u ordaysaa jaamacadda dhalinyaradii waxa weeyaan dad firfircoon ayaa meesha jira waxa weeyaan ummad wada ordaysa ummad wax wada faa'iideysanaysa ummad aan yaani waxba ay oo imanka laga baxayaa habkii ahaan jiray dadkii qaadka cun jiray imanka waxa loo arkaa maanta hoos baa loo eegaya maanta liidnima loo eegaya runtii qof haday ayaa loo eegaya taasoo markaa waxa ay tahay si aad iyo aad iyo aadaba jaamacadaha dhalinyaradu tagtaa waxaa ka socda yacni maasha Allah wax weyn weyn baa ka socda marka xaggii isgaarsiinta iyo waxa iyo TV-ga waxaan oo markay soo raacan sumcada dadku marka waxay noqonaysaa ummadan oo wada socota ayay noqonaysaa kale anigu dhulka waxaan tagay 10 sanadood ka hor maanta sidoo yahay iyo maalintaas sidoo ahaa waa kala jaad waxa weeyaan maanta Hargeysa waxa jira waxyaabo far badan aan ku oran karo malee isto kale muu jira laakiin anu waxyaabahan la yaabo waxa weeyaan bilmetel madcamada tan heerka sara ee sidii safaariga nin waliba intu xidhay dhul intaa leeg mantuulayaasha laga dhistay oo sida tan la keenay Uganda waxyaaba nolol waa hotel mid maaho laba maaho saddex maaho afar maaho shan maaho lix toban waa ka badan yihiin marka waxa weeyaan waxa ay noqotay
maxaan ku idhaahaa runtii nolol ay xagga markay noqotay ay nolosha waxa gaar ahaan loo leeyahay imika waxaa jirta oo intii dowladtan cusub ay timi waxa la liidi jiray markii hore ay maxaan ku idhaahaa dhinaca hantida waxa guud ama danta guud taasoo imika aad mooday imika ummaddii inay soo baraarugtay oo dowladda tanna ay muujinayso inay waxa markii horena balaa ay ku gashayba dee wixii ay ololaha ku gashay ayaa oo doonaysa imika inay waxna ka qabato dabadna taasu waxay keenaysaa dadkii xataa imika dalka imika waxa iska bedelay waxyaaba marka horta ma arki sid qof shaqaale ah kule wixisi meel kasta aad joogto waxaan maray laba jeer baan shaqaalaha dowladda qof kula waxisii horta ma arkisid qof waliba shaqadiis meesha aad xafiis dowladaad timaado dakhligii dowladda waa la ururinayaado meel aan jiwan lagu goynin lacag ku bixin maysid marka jiwankaa goysana jiwankaa aniga dee maxkamada man tagado arin aan ku lahaado xakiimkii bay dhaariyadii ma kugu wallaahi ma inaanad bixin ilaalush marka waxa weyaan waxyaabta kale miyaadwaxaan oran karnaa musumaasiqi aad buu meesha uga baxayo anigu waxaan oran karaa mustaqbal sawaadhinta laakiin eeg waxa weyaan horta bila aadmi ma inta mo eeg waxaa jira musuqmaasaq waxaa jira imanka halkan imanka sura waxaa la yidhaha been cadiyo iyo been madow waa dhaqan imanka halkan xafiis imanka iswulisha imanka wixii aad u sheegto baa lagaa qaadanaya cidku oranaysa been baad sheegtay ma jirto dhaqanka way dhaaftay waxweyaana waxaataa adigu ha damiirkaagu saxmaya ha okay haddaad adigu ku qanacda waxa adii sheegtay haddaad adigu ku qalacday macnaha waa dheer sideediya wixii aad sheegtay waa lagu halka kare xaggaana sida ay ku socotaa imanka wacaynkaas oo kale ayaan ku odhan karaa laano waxa weeyaanay mar hadduusan qofkii xafiiska joogay uusan kulahayn aniga waxisi iyo wixii dowladda lahayd warqaduu ku genaya adigana u ku siinayo warqad cadayna oo berita haddii lagu weydiiya adunsan waa tan tanaan keena haddayna weliba halkaa kusi aynu sii yar galno dhinaca dhinaca waxa iska bedelay dhinaca musumaasuqa iyo intay timid dowladda cusubi saad ka dhawaajisaba waxaa tiri musumaasuqi baad mooda inu meeshaba ka baxay oran karaa mushaharkii shaqaalaho loo kordhiyey oo looba labilaabay intooda badan ayaa saameyn ku yeeshay oo shaqaalihi waxay heleen in ku filan oo ay noloshoodii ay ku noolaan karaan mise waxaan oran karnaa haddii dhinac kala udhigno dabagalkii baa badan oo qofdabagalkii n waxaan oran karnaa mushaharkan weli la kordhiyey weli maaha mushahar daboolaya qofku wuxuu baahnaa qof wax daboolaya maaha laakiin mid weynaan ku xisaabtana dalka waxaa laga masruufaa dibadda dadka masruufaa waa qurba joogta dalka lacagta ugu badan ee dalka tagtaana waxa weyn waa lacagta tan aynu halkan laakiin lacagta tan iyaduna waxa ay leedahay nusqaanteeda anugu sidaan anugu maanta soo arkay waxa weeyaan dadka qofka dadku waa laba may dadku waa saddex waxa weeyaan qof wax loo diro oo masaariiftu se dibadda ka hela oo markaa sugayo isagu waa sidaas uu taaganyay waa la masruufaa ma dhaqdhaqaaqo qof isagoo xafiis u shaqo taga oo ay dhici karteen waxna loo diro laakiin se wuu dhaqdhaqaaqaya meelmeelbuukaleeyqofmuxuu ku jira oo dhaqdhaqaaqaya qofka labaad waxa weyaan waa dadkan reer miyiga ka qofka saddexaad waxa weyan dadkan reer miyigii weli waa lagu dhaqanyahay miyiga anigu markii hore waxaan moodi miyigu inuu baabaay laakiin miyigu waxa weeyaan weli sidiibuu miyigu u yahay maxaan ku idhaahaa wax soo saarka dalka meesha dalka ugu dhisan waxa weeyaan ee laba waxa weyaan waa lafdhabartii miyigi weli ma baabaymo miyigu weli sidiibuu yahay soomaad maqale marka miyiga waxa weeyaan dadka ugu badnaa meeshay ku nool yihiin waa meesha inkastoo magaalooyinka waaweyn dad badan ay soo galeen laakiin dadkaa badan waxa weyaan waa qof waa qof marna miyigii ku noqonaya marna magaalada soo gelaya saasaan anugu arka wahagaag waynu soo noqon doonaa weliba qaybta miyiga oo abaaro baan baabiryahanba laga soo sheegayay waddankii oo qaybtaa waynu kusoo noqon doonaa haddii aynu weli wax ka nidhaahno ambaynu yara egno dhinaca guud ee magaalada ambaba waxaa tagtay hargeysa iyo burcaba waa tagtay dhinaca waxbarashada iyo dhinaca dhaqaalaha iyo hab nololeedka nolosha iyo weliba dhismaha magaalooyinka maxay iska bedel odon kartaa tobankii sane ee u dambeeyey maadaama la arag oo tiri toban sano ka horba ay u dambeysay wadankii
wax badan badan bay iska bedelay. Waxay iska bedelay maaha dhinaca hantida guud, waxaan gaarka loo leeyahay. Horta meesha dhulka kan waxa weeyaan dad shariikadaahu waaweyn oo lacag leh ayaa horta dhulkii samaysmay, lacag bay hayaan. Dadkaas waxay dhisayaan dabaqyo 7 xafiisyo waxaan kaaso, markaa waa dad hanti leh. Dadkaasu dadka markaa wax bedelay waxa weeyaan magaalada Aragida bedelay waxa weeyaan waa dadka hantida haysta, hantida gaarka ah leh ee shariikadaha ah weeya. Waxa soo raacay dadka gaarka waxa weeyaan anigu imika dadkan aqiinada oo dhan waxa weeyaan imika guryahooda marka aad gasho ay guryaha kan aynu maanta aynu iswalan ku leenay ka qurux badanay waxa weeyaan anigu dadkii aan garanayado dhan inta aan galado dhan guryahooda markaad gasho qof ku dhow waxa weeyaan qof walba noloshu ku nool yahay maasha allah waxa weeyaan noloshu waxa weeyaan way isbedeshay si weyn bay isbedeshay. Laakiin waxa kanu ma laga sameeyay baa meesha taalla waxa weeyaan weli waxa jira yacni cooshada weli jira oo waa dad badan oo cooshada weli ku nool way jiraan, taashaka kuma jiro oo meesha dee cid walba roobku uma wada diinay. Laakiin marka loo eego sidii noloshu ahaan jirtay wax badan bay kale dadka waxa weeyaan dadka intoodaba gawaadhaa la wataa waaweyn oo aynaan qurbaha dadka qurbaha jooga runtii haddii halkaa sii dhex galno dadkaad sheegay sidaan sida gaarka leh ma qurba joog qurbaha kasoo noqoto wadankii ku noqotayba mise waa dad dadkii deegaanka ama maxalliga ku noolaa oo dhaqaale kase meel doonaan baa ka helaan aan weligu aan qurba ka iman oo wadanku intaaba ku noolaa waa isku jir. Dad badan oo qurbaha ka tago intay noqdeen dabadna adkaystado dabadna wax la tegay meesha waynad wax waynaad la tagtaa waynad qorsho waynaad lahaataa iyo dad iyagu u dhabra adeegadoo dabadna wax la soo waayo sababta waxa weeyaan dadkii waxa weeye fursadaa la hela imika waxa weeyaan sheekooyinkaad maqlaysa waa sheekooyin cajaayib waxyaabaa dalka ka dhacay waxyaabaa fikradaha dhacay waxa la yidhaaho waxaa dadka soo beriy waxa la yidhaaho chief of chuck marka si walo dadku meel walba waxbay ka dayeen ilaa markii dambe ay gaarsiisay waxa la yidhaha chief of chuck oo dabadle li walba wixiis markii dambe dhac isu bedelay iya marka imanka hargeysa iyo dhulkaasoo dhan ka wada dhacday oo dee dad badan indhaha loo saabiyey laakiinse chief of chuck datan maxay ka dambeysay chief of chuck datan waxbay salka ku haysaa sababtu waxa weeyaan imika shirkadaha ka waaweyna dhismay waxa weeyaan dad baa markii hore wax ismaal gashaday wixii waxa weeyaan waa wax soo saarayo yacni socda oo macaash ka soo baxayo macaashkan badhna shirkadiiba dib loogu celinaya badhna dadkii ayaa loo qaybinaya marka waxaa dhici karta nin sheer ku leh oo isagu miyigiisa iska jooga markii hore wax sii gashay $10,000 bilmetal gashaday oo maanta sanadkii hela $10,000 faaido oo faaida marka waxa weyn 10 kiin weli halkii lugta ku haya halka kana waanaasbaatadin faaidadina wuu maalay marka chief of chuck waxay ku haysay salka waxay ku haysay qudheed waxay ku haysay meelo kale haddii aan soo noqono dhinaca qurba joogta waxaad sheegtay in dadka hantida gaarka leh qurba joog iyo dad deegaanka iyo amba wadankaba intaaba deganaa ay u qaybsamaan maxaad odhan kartaa qurba joogtu wadankii maanta kusoo biirin karaa fikradaha haddaan maanta tala aan israha bixi talada ugu horeysa aan dadka siin lahaa waxay tahay qofna inaanu ku fikirin inuu meesha intuu tago inuu dhisto maxaan ku idhaha guri laakiin dhulka waxaa loo baahan yahay inaynu geyno cagafcagafyo inaynu geyno mishiino wax dadkuna ku shaqaysan karo waxna soo saaro maanta wax soo saar baa loo baahan yahay ummaddu waxay caloosha ku rido imanka qof baa koona waan ku casumay hudheelada waaweyn aan ku sheegay restoranada waaweyn cajaayibka aan ku sheegayba ku geynaya waa cajaayib markuu isagoo dhowr qof buu casumaya dhowr kalena wa iskaga soo dirsamayaan halka kan waxaa lasoo dhigaya walimad ayna weligeed ma arag oo cajaayib waxaa lagu keenaya kaluun intaasoo nooca waxaa lagu keenaya intaasoo noocoo hiliba oo ari loo maxaan ku idhaahaa geel waxyaaba caynkaasoo miiran baa lagu wada keenay casuumad cajaa'iba marka qofka bila aadmigi waxa weeyaan maba odhanay qofka bila aadmiga dee dhulkan ka tegaye aynu garanay dee sitan hilibku meeshuu ku yahay waxaynkaas waxa weeya marku waxaa arko waxa ta kale qudradii baa ka daran nooc kasta ay noqoto marka waxa odhanayo meesha tan
waxaan ka dhahay adduunka lagu hayo waxaan oo weliba dacay maaha waxay talaaga laga soo saaray waxaan kana wax maaha waa wax imanka ahaa wada farasho weya marka waxa weeyaan dadkan waxay noloshaay iska maxamilicda la haystee halkaasi la quslayay caynka ayaa dadkan ku nool yahay marka qaybtii qurbajoog door intee leba ka ciyaari karaan horumarka wadanka iyo horta qurbajoog sida marka horeba kuguwen qurbajoog waxa weeyaan dadka dalka kan lacagta gasha dadka ugu badan soo geliya wayaga soomaad maqal ha soo geliyana habka kanay kusoo gelinayaan wax anigu waxaan anigu ku fikiray qof walo wax diraa inuu marka hore sharikada la sameeyo dabadna dadkaa lacagta loo diro dadkaa lacagta loo diro wixii shaqaysan karaya in lagu shaqaalayo meesha lacagta qofku wuxuu ka qaadanaya sharikadu lacagta ka qaadanaya mushaharkiisi ka qaadanaya lacagta tan la dirayaana waxa weeyaan maalgelin ku socoto sharikadii waa shares lagu leeyahay sharikadii marka aniga waxay la tahay fikraddaas hadday taabto maxaa markaa la sameynaya waxaa la sameynaya mashaariic waaweyn oo bilmatal biyo qabatina biyo qabatinkaa dabeedna waxaa loo leexanayaa in xoolihii la dejiyo oo xoolihii la dhaqo in cawskii la beero waxa soo saaraya dee lacag baa la doonaya dadkiina ay shaqo ay ka helaan soomaad maqal marka dhulkiiba isbedelaya anigu oo lacagta la dirayo nacamti qofkii isagoo wadankii jooga cagafyo iyo qalab baynu ku dirayna wiishash baynu ku dirayna wax dhulka lagu dhisaa baynu ku dirayna waxaynu ku dhisaynaa ay warshadahanka sibirka imanka laysku haysta laleeyo intaasoo warshadoo sibir hala dhiso waayo wadooyinkaanu ku dhisanayna guryahaynu ku dhisanaynaa meel walbaa ku dhisanayna sibirka weynoo yaalla waxna ka qabsan mayno lacagtiina inaga madaxweyne imanka waxa weyaan wuxuu leeyahay dalalka carabtuu maraya wuxuu baryayaa kaalana maalgashada dadkeeni maalka lahaana dalkeeni maalka lahay waxgelin lahaana anugu fikrinta anugu waan yaabana dadkeeni maalka lahay kari kariya inay keligood warshad dhisaana waa loo diidanya waxa la leeyahay wixiiba isaga qaadanaya waarkan ajanebiga ajanebigiina wada goshay ni carabna loo yeeraya waxaan fahmi ilaahay weeyaan waxaan filanayaa waa fikradda aan anugu aanay gelin weeyaan waa hagaag haddii aynu soo noqono weli safarkaaga baynu ku guda jirnaa waxaa tagtay hargeysa magaad ka tagtay burcaa tagtay me markii horeta waxaan tegay hargeysaan ka tegay sheikh baan tegay sheikh baan soo joogay waayo waxa weeyaane halkaa sheikh wax dam weyn baa naga xidhan lo dee reerka ayaa xaaska iyo waxaas oo dhan baa kasoo wada jeeday mogsoonta marka waa magaalada mustaqbalka salbar noo noqonaysa runtii hargeysiyo burca midnamaba sheeganayno marka qaraama salaam iyo waxa weeyaan ayaanu taan de dadko dhan waa ka wada yimi meesha marka dhulku waa dhul cajaayiba intii aad jidka kusii jirtay udhexeeya hargeysa ilaa sheekh ilaa burco abaaro badan baa wadankaga soo sheegaya sideed u dareemeysa intaad gaadhiga saarnayd aad wadooyinkaaad muuse waxbaa ii cadaaday xoolaha kanaynu haysana inay waxa ugu badan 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 ay u baahan yihiin inay yihiin biyo meel alla miyaad iga rumaysanaysa waxaan arkay meel awrkii baarqabkaha quuqan yahay geelaasa xaguu joogaa geela awrka baarqabka quuqan yahay xaguu joogaa been kuma sheegayo waa geela batalaale jooga batalaale oo la arkay awrkii baarqabka waa qooqla kuruuska iyo sida geelaas ogya marka waxaad meesha tan arkaysageelaan abaarba ka muuqan weyaan may xataa intaad sii socotay jidka meel allaaliya meeshii biyale meeshii biyale xooluhu waa naxsan yihiin waxay cunayaan allahu aclam laakiinse waa xoolo aanad meeshii biyaa jira laakiin meeshii aan biyo lahayn xooluhu aad aragsay inay tabaalaysan yihiin marka wahagaag inoo wareysigana sii wadan doonaa ayaynu geli doonaa qadar nasashaa hees baynu ku wada nasan doonaa daawadeel intaynu iskuga soo noqono barnaamijka inaynoo socon doona aynu ku wada nasanno qadar heesa Toma
kusoo dhawaada qaybta labaad ee barnaamijkeena oo maanta marti noogu yahay cumar xaaji bila aadan waa qoraaga cumar xaaji bila aadan cumar haddaynu halkii kasii wadano wareysigeenii waxaad isaan imikaba imika horema ka dhawaajinay xergeysaa tagtay sheekh baad ayaa ku xigtay ilaa waxaa tagtay barco magaalooyinkaa tegeysana waxaa lagu qabanaya munaasabad waaweyn oo lagu soo dhaweynayo lagaga hadlaya afka soomaaliga iyo weliba qoraalka odwalba kusoo bandhigtay buugaaga weynaaye qawaanib naxwaha afka soomaaliga maxay daarnaayeen kulamadaasi intii ka horeysay aniga buugeyga kan wixii laga hadli jiray waxa marka afka soomaaliga laga hadlayo wuxuu ahay suugaan suugaantuna waxa weeyaan waa arin aada iyo aada u ballaadhan oo maxaanku idhaahaa heer gaadhay buugaamiray waxaas laakiin marka la yidhaha qawaaniinta hadalka waxaweyaan dadka waa wax ku cusub ahayd waxaan halkaa kala kulmay oo maanta in ay jirto dariiqo kale oo labaad oo afka soomaaliga loo bartaa oo ahay waxa uu hadalku yahay iyo in dadku ay kala gartaan waxa u dhexeeya suugaanta iyo hadalka inuu hadalku qawaaniin leeyahay oo xeer loo raaco uu leeyahay ta soo raacday kale waxa weeyaan in uu yimaado wax laga simayo hab laga siman yahay oo loo qoro hadalka ama afka soomaaliga waayo iminka waxaa jira oo dad oo dhami isku wada raacsan yihin in qof walba siduu u doono oo uu qorto isagoo aan markaa raacahayna qawaaniin gaara oo u dhigan wixii aan dadka ka dhaadhicinaya dadkuna ay aada iyo aada u jeclaysteen buuganuna uu yahay iminka indhafur yacni hab cusub oo maanta afkii soomaaliga ama hadalkii soomaaliga loo waajihi doono oo insha allah aan filayo waayo waxaan iminka soo arkay oo aan ka imi waxaweeyaan waxaweye iminka qolada manaahijta wasaaradda tacliinta shirar badan baa la qaban doonaa oo lagaga wada hadlayo yacni sidii hab isku mida afka soomaaliga loogu qori lahaa qawaaniintaasna waxa aan filayaa xataa in TV-ga uu ka qayb qaato oo ay jirto duruus lagu dhigto waayo maanta haddaan idhaaho qofka hada waxa weeyaan nin la yidhaaha axmed shiraac oo isaguna runtii dadka wax fahmaya oo ayaa wuxuu anagoo la joognay wasaaradda tacliinta ayaa wuxuu soo joogiyay wuxuu yidhi sideebaa loo qorayaa laylama kala qabanin nimanka isdilayay dabad dadka meesha ku nin waliba si gaaraba u qoray marka laylama kala qabanin laylama kala qabanin nimankii isdilayay yacni qof waliba wuxuu ka dhigay afar erey iyo wixii oo dhan bu isku wada xidhay halka annaga ay noogu muuqatay inay tahay sideed yacni ay marka hore ka kooban tahay toban erey ay ka kooban tahay sideed yacni waaxoodna loo kala dhigdhigi karo soomaad maqal marka habkan afka loo qorayo waxa weeyaan waa inuu jiraa oo taasguud oo laysku raacsan oo laysku raacsan yahay waa kaka maanta laga hadlayo waa markaas qaacido guud oo ummada soomaaliyeed meel joogtaba ay ka siman tahay oo aanay jirin maalin dambe in yacni wixii la qoray la akhrii kari waayo uma wixii noqon afguri aanu afguri aanu noqonay wahagaag laakiinse taasi see ku suurogeli kartaa haddii aynu inagoo la socono xaaladda qawaaniin baa jirta qawaaniintii waa in la bartaa qawaaniintii marka laysugu yimaadee qawaaniintii maaha wax laysqaadsiinaya maaha qawaaniintu waxay waa weyna noqoto qaanuunku waxaad ku qanacdo waxaan ku qanco waxaan qof kale ku qanco waxay weyna noqoto waxaynu ku wada qanacno wax ummada o dhami ku qanacdo weyna noqota aynu isla meel dhigno dabadnaaynu ano haa halkaasay ku joogtaa dabadnaaynu sidaa aynu u dhino wixii dhaqan galo oo wixii dhaqan gala wahagaag waxaad jirayn buugaaga oo ah buug runtii aad cilmi badan uu ku duugan yahay kolleba waxaad la kulantay aqoonyahan afka soomaaliga waxay aqoonyahano badan saan filayo oo waddanka imanka tagtay rag badan baa jooga dhalinyar badan oo jaamacadaha dhigto qoladii kusoo dhaweysa ay ka mid yihiin baad la kulantay waxyaabaha amba su-aalaha u badanaad kala kulmaysay ee marwalba ku weydiinaya weli heerkaa lama gaadhin weli heer laygala doodo weli lama gaadhin sababtu waxa weeyaan qof waliba wuxuu ku leeyahay horta marka hore aan dirso marka aan waxaan soo dhigto ee aan barto markaasaan ka doodi kara laakiin wixii aanan garanayo ninba kama doodi karo wahagaag haddii aynu intaa kaga baxno socodka safarkaagii aad ku tagtay waddankii iyo soo dhaweyntii aad kala kulantay naadiyada akhristayaasha gabiley
hargeysa iyo waliba burco qodobka u dambeeya oo aynu kusoo gabagabayn doono barnaamijkeena waxa weeye dhinacii abaaraha abaaraha ba-an ee waddankii laga soo sheegayo ee guud ahaan geyiga soomaalida iyo wada gaadhay saameyn intee leeg buu ku yeeshaad malaysaa dhulkii aad u soo martay dhulku wuxuu u qaybsan yahay saddex meel baad leh oo biyo ka maqan yihiin meel aan biyiya baad midna lahayn iyo meel dee biyiya baadba leh taasuna way yarta taas aad iyo aad bay u yartay maanta waxa weeyaan waxa nasiib leh meeshii baad leh markaa biyo waa loo geyn karaa meeshii masiibo waxay ka dhacday markii aanay meeshii biyihii baad midan lahayn ee ay noqoto in biyihiina la qaado baadkiina la qaado mar ummadda soomaaliyeedna intay u badan tahay sida imika xaalkeedu maraya waxa weyaan waa sidaas magaalada hargeysa waxa weeyaan waxay u saamaysay qayb badan baa waxay ka cabi jirtay booyada waraabin jireen booyadihii markii ay qabteen ee ay biyihii miyiga u qaadeen ayaa waxaa ka baxayay wixii magaalada waraabinayay laakiin lama odhan kara hargeysa way biyo la-da lama odhan karo biyo way jiraan laakiin qaybtii amba xaafadihii iska danyartoo badnaaye ay booyaduhu waraabinayeen ayaa markay booyadihii miyigii tageen saameyn bay ku yeeshay soo lama odhan karo saameyn hargeysa laba siyoodo bay saameyn ugu yeelatay dadkii biyuhu usoo dhacayeen si saabayn way ugu yeelatay sababtu waxa weeyaan dee dadkii miyiga la waraabinaya ceelkii biyihii halku qasabada kasoo raacin lahaa waa in booyadaha kan lagu shubaa oo markaa booyadaha ay la yaacaan oo dee aad iyo aad u badan booyadihii wax walba booyad baa la saaray markaa dadkii waxa weeyaan kaltan baa markaa galay dadkii biyuhu soo dhacayeen laakiin dadkaasu si kastaba ha noqotee waxa weyaan reerkii marka la yidhaaho xaafadba mar baa la waraabinaya biyaha waa lasii shubanaya weel baa la keensanaya markaa dadkii ay qasbaduhu soo dhacayeen saameyn caynkaasoo weyn kuma yeelan laakiin waxay saameynta ku yeelatay waxa waa dadkii booyaduhu biyaha u geeniyay wagaag guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena lasoo gaadhnay waa maxay fariinta aada u gudbinaysa qurbajooga reer somalilan ee qurbaha ku nool ee aad maanta halkan ka gudbinaysa tv-ga sidii aan markii horeba u sheegay waxa weeyaan waxaynu nahay lafdhabarta dhaqaalaha ee dalkaynu nahay halkaa waa inaan laga degin oo wax la tiray laakiin wixii aynu dalkii taraynay si kale waynaynu uga fikirnaa imaka waa inaynu ku fikirnaa maalgashi inaynu isu tagno sharikada la abuuro dadkii shaqo loo abuuro dadkii lacagta loo diray in la yidhaaha shaqeeya oo iyaguna maalgelintaa la samayna waa in xoolihii intii qofka lagu masruufilaa waa in maalgelin loo geliya saasaan anugu leeyahay mahadsanid waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii iyo gunaadkii barnaamijkeena daawadayaal intaynu mar kale dib hawada ugu kulmayno waa baahdii east african tv oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo mahadsanid
Yeah.